بسم الله الرحمن الرحيم سيدنا الله سبحانه لحي تبانكي بشا وحي شقوين والقدسي والددى محكمة دين عيدة مرتا إذا باتوقي ستي حركة هدوك وستي سمراء شركة تلسوم دولة وسكا هان وحنو مركة وقوه الرئيسة شركة دوين التلسوم كرالي قريننا وغانا دعاينينا إن يدو مغالدان لديسة يو خسارة كسو قاري الشعب كنا وحنو شيغينا إن ديباتة دا شركة دا قاريانا يهين علاد فرسمو يعني كتمي قلب كدولد دو حوسي وشغا دا دسمه دا كتشرا إن يوحيي لكسو قاري حركها او حوس مرادوكو هستيسا شركة دا تلسوم ساعدف ربضان oo ciladii ay ku timi in dadku adeega isticmaalaan ayaa laga yaabaa dad fara badan inay si qaldan u turjumeen arintaasi waxaan cadeynaynaa inay ahayd arin ka timi qalabkeena dawladda hoose shacabkana waxaan u sheegaynaa in shirkadda dhibaatooyinka ku gaadhay iyadoo mid ka mid ah magaalooyinka wadooyinka ku yaala magaaladeena aynu dhiseyno sida markay tahay waxaanu ku khasbanahay inaynu shacbi ahaan iyo anagoo madaxdiinni ah inteenuba aynu raaligelin ka siino shirkadda xagga sharciga markaad eegto dhibta weyn ee gaadhay dowladda hoose ayay ka timi marka kol haddaynaan khasaaraha weyn ee gaadhay wax kale ka tari karahayn shacbi ahaan iyo anagoo madaxdiinni ah waxaa fiican inaynu shirkadda uga ducayno kana raaligelino dhibta ay naga soo gaadhay dalkan iyo magaaladaniba way dhismayaan marka dhismaha la wadana way dhacdaa mararka qaarkood shaqaalaha macduudaadka wada in dhibaato kasoo gaadho iyagoo shaqada ka shaqeynaya way dhacdaa xarkaha layrka ama xarkaha dhulka hoostiisa mara mararka qaarkood inay dhibi gaadho laakiin waxa weeyaan dhibaatooyinkani waxay dhacayaan iyada oo markaa aynu hayno jidkii horumarka oo aynu doonayno magaaladeena inaynu dhisano shacabka habeenkaa dhibta weyn ay soo gaadhay shirkadda dad badan oo shacabka ka midi waxay u turjumayaan siyaalo qaldan shacabku waa inay ogaadaan in magaaladeena oo aynu dhisanayno in khasaarahaasi uu soo gaadhay shirkadda shacabkuna markaasi markay taasoo kale dhacdo waa inay shirkadda berber istaagaan waa inay dul yeeshaan u dulqaataan waxaanan ogahay shirkaddu inay dadaal badan badan ku bixisay annaguna waxaa layaala wixii aanu awoodnay ee taageeraa baanu siinay si shirkaddu markaasi ay u soo celiso adeegii kulanka aanu maanta qabanaynay wuxuu ku saabsan yahay oo keliya inaanu shacabka u caddayno in dhibtaasi ka timi qalabka dowladda hoose iyaga oo markaasi waddadaas dhisaya sidoo kalena aanu raaligelin dhammaystiran shirkadda siino shacabkana ka raaligelino adeegaa ka maqnaa saacadaha kooban ee sababtuna ay ahayd uun iyada oo shacabka loo dhisayo magaaladoodii inagoo ku hadlaynaa afka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda waxaan jecelahay inaan wax ka nidhaahno arrinka maayarku ka hadlay ee ah kala go-a ku yimid adeegii ay bixinaysa shirkadda telesom company oo saacado kooban ka maqnaa hawada ama qeyb ahaani ka maqnaydba waayo meelaha qaybaha qaar way shaqeynayeen qaybaha qaarna waa ay maqnaayeen runtii sidaa uu maayer ku sheegay ama cadeeyeyba ciladdu waxay ka timid xadhigga raalagelinta maayer ku bixiyey kolley waa arrin aan u arkayno mid meesha ku jira maadaama aanay shirkaddu iyadu aanay ahayn mid technically ama farsamo ahaan xaggeeda uga dhacday laakiinse arrinkani waa ahaa arrin kale oo man made ah oo shaqadii dowladda hoose ummadda u haysay ee waddada ku hagaajinaysay uu ku yimid waxaan leeyahay shirkadda telesom arrintaasi kolley malaha adduun cidisiin mayse waxaanu leenahay dadweynuhu reputationkii iyo falcelintii iyo waxyaabihi ay ka bixiyeen ha u arkaan inaanay ahayn mid iyadu ay samaysay laakiinse cilad ka timid dhinac saddexaad inay tahay oo dowladda hoose oo iyadana shaqo wanaagsan ummadda markaasi u haysay salaan dabadeed saaka ujeedadaan isugu nimid
نیار که که هرلی کلی آنگو هران و معامیشه دا رالیگرین اسی نی هبن هره آنگو که رالیگرین نمیدی که هنید عادیه دا شرکت دا قارکه دا هوا دا کم قناعیل سبب چرا وجود و حالا کفر حسن هی این تیم که دورده هسته هوش آمرکی هره ای کانت ها دو حکم دعای این سیون اکسن و حجر لان نورش قیین و آن رقم هدنا قین دورده هسته و جوه ریم مایر کو حقیق کیسی حقیق دورده هسته یه دماس راکیش دورده هسته و مدتی آن هوش آکوچر نی سید حجر لان تا هی این نورش قیین هیچن کنورا هاین یلا میلیت کودن بی یه گو هدیه قلب تهی یه هدیه شقاره تهی یه هدیه مسئولین تهی با بربر کیجه تاگنا ساک مرکا وحنا دونه یه مرکا کوادو مهاد نقو تیم کدوم رده هست مایر کو جامیو سیدی هول کردیم دل هاید این نورش قیه نورا آنتود این شقاره سی وقتی کابن لغو دماتی طبعا لامیش کی ورد عای لکن این وقتی کابن لغو حلیو وح سببها ورش قین تی یه تاجردی اینو موچیه یستی نوگر بیستیم تیم کدوم رده هست مرکا وانو مهاد نقیا سی گود بانو گو مهاد نقیا سیگاران وگم هدنا قیم مایر که یو گودیگ فرینت دو رده هست این تا با وایگم هدنا تلاوار نم عامیش هیلو حنوشه گینه این آدیگی دیسیان هم هر بیدین شگینه سی دو دیدن کشقی نیا مرکز سلام دیدن اوت هاگن نه اینو آدیگی را ایدین چوکتی نو آنو تیدین تیینو و حن سی دو کردم هدنا قیم عامیش هیلا طرقات کی یه دگناشیه یه آمنادی ای موچیه مدریه هوش هست سعاتی و آنو حنو قبر نم عامیل که یه و مرکز هولی تیم آد سیده و ناکسن ای نوگر بستیاگان ای متقاناین مورال کیجا او سپورت کریان وای مرکه مشکل دی دارو هدی مورال سپورت کل جا حمایو بوقی قیلتی مادو حلقی باین شقر کوسانی معمیش آدبانو جم هدنا قینا وان فرد برتیرا واحدی دادن کوتیاگان نو بیه کو عبن آدی آدبانو جم هدنا قیجان وحنا له های هوش هستی وی نگفوشی آدی آدبانو مهتین تیم کدورده هوسه مایرکو جامینه یان اینی نلاقاتان این هوشاسی ای سید وون اکسن نلاقبتان و آنوم هر نقینا در حالی که انتون وحی حکمت هون تا معامیش این در حالی که بیگون معامیش و دریان معامیش نو حکمت هون در که مگر دلوق حینی لو و نشینی شقدر لوق بنی مرکا دمانتین و هول لی نوق بنی هوش نو مرکا لی نوق بنی و حلقی یاب دیشی کسین مرک قرلی میاد و حقاد دبعتا لکن الحمدلله مرد دین کس و کبنی وقت کبنی نکس و کبنی مر لواد یه مرسد حد و آنوم هر نقیا مرحله دورده هو سی شغاله هو دبا سیدو کرو حنوم هر نقی معامیش هیرا و حنوم هر نقی وزارت ده حیه تکنولوژی دی اسکارسینت و وقتی یکون هوشان ود نی مرکز تا نگوره چوگی و نگرب تاگنا و مورا رهان یو تراهان یه تصالهان انتبا نگرب تاگنا و زیرکا یو اگه سیمیاشی سی یو دمام با سیدا یکون نگرب تاگنا را دیاب بانو گم هر نقینا شعب که یکون مرلوادی مرستی حد بانو هر نقینا سیدا نورا عادی فضودین و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.